masaajidka Al Nuur ee xaafadda Hodan ee magaalada Burco oo lagu sameeyay dib u dhis ballaadhan ayaa culimada iyo guddida dib u dhiska masaajidkaasi ku baaqeen in laga soo qayb qaato, iyagoo ummadda muslimiinta ku booriyay qaybaha dhiman ee masaajidkaasi inay gacan ka geystaan. Guddoomiyaha guddida dhismaha ee masaajidkaasi, xubno ka mid ah culimada iyo injineerka dhismahaasi gacanta ku haya, ayaa halkaasi hadalka iska daba qaatay. Masaajidkan hal boloor buu ahaa markii hore, markaa iminka afar boloor baa la xidhay oo waa la dumiyey. Meel wanaagsan uu maraya, idinka arkay halkuu maraya, fuqufiyaari u dambeeyey buu maraya, kaabadihiina waa la shubay. Alaab xoogaa way wanaagsanna waa loo hayaa, kaashkii baa laakiin iminka yaraaday. Waxaa loo baahan yahay dadka muxsiniinta ah Ilaahay hortiisa wuxuu bixinaya inay masaajidka ka soo qayb galaan masjida Nuur ee ah xaafadda Hodan Qaylo ah, inay ka soo qayb galaan oo ka soo qayb qaataan. Naftaada u qaad iyo naftaada ka qaad. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa intii wax bixisay hore u bixisayna, dad badan baa wax bixiyey, in Ilaahay xasanaadka miisaanka ugu daro. Inta hadhayna bixin doontana in Ilaahay xasanaadka miisaanka ugu daro oo jannada firdowsi ku geeyo. Inta jecela waxba hayna, Ilaahay mid khayr qabta ugu soo dhiibo insha Allah billahi kariim. Marka horena waxaan u mahadcelinaynaa Ilaahay, ayaanu mahadcelinaynaa. Mar labaadka waxaan u mahadcelinaynaa guddida masaajidka oo aad iyo aad uga shaqaysay. Halkan waxaan ku wataaganay guddida masaajidka, culimada diinka masaajidka, iyo injineer Baar Xuseen oo isagana aad iyo aad aan ugu mahadcelinayno oo kalagala qayb qaatay masaajidka iyo khariidadiisa iyo naqshadiisa. Waxa weeyaan inaad jeefka gacanta gelisaan dadkiina muslimiinta ahi oo masaajidka soo caawisaan, soo dhammaystirtaan. Lacag badan buu baahan yahay, dhowr iyo toban kun oo dollara. Ilaahay khayr baanu idinka rajaynaynaa inshaa. Qof kaliya bixin kara, labaa bixin kara, saddexaa bixin kara. Ogno bishii Dhulxija oo ah bilaha xurmada leh ee Ilaahay subxaana watacaala uu xurmeeyey, maalmihii ugu horreeyey weliba ee fadliga badnaa ee nebigu sallallahu calayhi wasallam inoo sheegay maalmo ka fadhi khayr badan in qofku camalku sameeyo, camal ka fiican inaanu jirin. Maalmahaas aynu joognaa, meeshaynu joognaa waa goob masaajid oo la dhisayo, waa meel khayr leh runtii. Arrintaynu joognaana waa arrin khayriya weeyaan. Ugu horreyn Ilaahay bay mahadcelinaynaa subxaana watacaala inoo hirgeliyey, inoo dhammaystiray intaa aynu qabannay ee aynu u qabannay masaajidkaas dhismihiisa iyo khayrka hore loogu socday. Waxaan iyagana horti u hambalyeynayaa guddida isku hawshay ee soo gaadhay ilaa heerkaas soo gaadhsiisay. Khayrka runtii way gaadhay, uu gaadhay insha allahu tacaala. Waana leeyihiin Ilaahayna waxaan uga baryayna Ilaahay subxaana watacaala inuu ku anfaco iyaga iyo ubadkooda iyo awlaadoodaba, maalkoodana ugu barakeeyo. Ciddii dambe uu u baahan yahay ee wax ka qabanaysana iyaguna khayrka inay ka qayb qaataan baa loo baahan yahay. Intaa yare dhammaystirka ah ee iminka ka dhiman isagana in laga qayb qaata aynu u baahan nahay. Waxaan isku boorinaynaa mablaqa yara hadhay inaynu iska tukuntukino oo qof kastaaba uu ka qayb qaato. Hantida runtii meelahan la gashada waa meelaha ugu qaalisan weeye. Aada waxaanu idinku boorinaynaa haddaan nahay culimada masaajidka iyo khayrka runtii soconaya gacanta ku haysa in aad ka qayb qaadataan oo dhammaantiin aan ka qayb qaadano. Qof kastaana wuxuu sii hormasday isagunbaa leh. Waxaanu ku jirnaa maalmihii qofka muslimkii waa jarsan lahaa oo wax geysan lahaa la hortii acmaasha faraha badan. Waxaa munaasabad ah masaajidkaynu dhex taagan nahay oo la ballaariyey oo marka hore koobnaa. Ugu horreyn waxaan aad iyo aad ugu ducaynaynaa dadkii ka qayb qaatay horeysa iyo dambaysaba hirgelintiisa, faraha badnaa, qof dhul bixiyey, qof masaajidka wax ku daray, qofkan wax ku daray, dadka halkan soo gaarsiiyey, aqbalkay ka tahay Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu ka aqbalo, abaalkooda weyneeyo, oo arrin iyo adduun iyo maskax iyo dadaal wixii la geliyaba uu aqbalo ayuu rabbi weydiisanaynaa subxaana watacaala. Marka labaadna waxaynu baaqaynaa masaajidkani in la dhammaystiro u baahan yahay, dadka muslimiinta u baahan yahay, meel ka fiican oo wax la geliyo oo maal la geliyo oo maskax la geliyo ma jirto. Ummadda muslimkaan runtii aad iyo aad bay u fahamsan tahay masaajidka iyo qiimihiisa. Nebigu sallallahu calayhi wasallam waa ka tilmaamay qofkii masaajid dhisa Ilaahay subxaana watacaala guri buu jannada uga dhisayaa. Ma aha kaamil inaad u dhisto, waa hadaad wax gashato wax yar iyo wax weynba Ilaahay subxaana watacaala fadligiis Ilaahay gurigaasu ku dhisayaa. Waa wax aad iyo aad u ballaadhan. Waxaan ku soo ururinayaa runtii maalmahani
ومالي وحلال بحيلها كستان يدي سي إلهي بيسوغي أن أنا جموعي من مركو أكون كاكو صوشوي وحنا يسيء أي أيان إلهي وقبرين إلهي إنه مدك تكسيو إلهي مدك تكسيو تذكر هريا وحنودي بيه مساج كل كعجرسين إلهي وحسيو قف كستاو حنا يسيء إلهي حسيو مساج كع علماء باقي شيء يسيء مساج كعلاقة سوق وقاطو ومساج تحافظ وين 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 كيال وباهيات حافظة أيه باهي بالوقة وأنا مساج إن شاء الله كفرنا ورابين دونا ومساج تقف كستوح قشدي إلهي سبحانه وتعالى ومد ودعاء دون تدعاء وصعنا يسوع مساج كهلك سوق يبغاته دعاء ذي نواته سوقف والبهلك يسيكو جالس إن شاء الله تعالى يوني يسيعي ما شاء الله قلت لك قلنا والقلنا يا قف كستوح والله صوبحه إن دتك يوحي رنودي بابا كم مرخاتيح إن وحو ذا مساك هاي عاديين مرخاتين تاسايدو كفلان دت خير قبوه ونكسن او اي كمي ديهين قد دي مساجدك يا امامك مساجدك يو دتك تلاديسك عانتكو هيا إن لكرليو مركي اي قوان كاقاتين بين نلاسو حليلان انا وشري دهير نلاسو حليلان وحانو نري وانو جير ونو نيد جبيني وحانو كون نري هاوشان انتال لقيلي كري ميسان لعاق نوهيري ميسان وحانا هادي عاد ugu mahadnaqayaa oo na boorinayay in gudidaasi dadaashay dhiradeen iyagoo aan waxba haynin ku xisaabtameen dadka masuuliyiinta dadka muxsiniinta ee khayrka hadii jeer u taagan iyaguna isu taageen saasay ku hawlgaleen maantana wuxuu marayaa meel aad iyo aad u wanaagsan taa kamarada ka arki doontaan fuuq fiyaarihi saqafkiisa qori xirki ayaa u saaran waxaynu haray jiingadii waxaynu haray munaaradii in masaajid kala iyo waxa haray biyihii iyo dhulkii saqxadii iyo wixii oo dhan qayb farabadan laakiin wixii cabsida lahaa ee weynaa haydaanka masaajidka iyo shubabkiisii waa la dhameeyay wax materialana waa loo hayaa waxa loo baahan yahay waxa loo baahan yahay wixii masaajidka dhameystiri lahaa runtii yani de masaajid xaafadu isticmaasho weyn ayuu maanta yahay waa ilaahay mahdi cid kasto oo wax ku darsatayna sida culimadu ugu duceysay weyn u duceynaynaa maxamed mataan gabalaah wararka sahan tv